waxay joobtaa dhexdooda in laga kaluumaysto oo gudoomiyada dhammaan baarlamaanka uu kaluumaysto oo xubintii xisbiga uu soo magacowday la yidhaahdo dad qaraabakiil iyo maxay tahay magaciisa iyo waxaan ku bedelinaa gabadhaan adeer u ahay baan ku bedelayaa u yahay gudoomiye dhammaan baarlamaanka. Waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha faragelinta ee foosha xun ee aan la qaadan karin oo maxay tahay aysan ku socon karin doorashadu. annagu maxay tahay madaxda guud ee dowladda waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha ku shaqada leh in sharciga lagu soo celiyo, sharciga in lagu soo celiyo nidaamka doorashada, in sida sharciga ah lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celin karin oo muxuu ahay haddii aan wax lagu soo celin tahay dalka khalkhal in la geliyo loo rabo, waxaa la rabaa in sidiisii ku meel gaarka ah uu ku jiray lagu celiyo. Madaxweynaha waxaan u leenahay, hay-adaha garsoorka waxaan u leenahay, waa in la eegaa waxaa khaladaadka oo faraha badan oo dhacaya, si dhab ah in loo eega loo baahan yahay, si baahsan oo bulshadu ay ka wada warqabtay in loo baara loo baahan yahay, in la joojiyo waxyaalaha khaladka oo dhacay, lagu soo celiyo qawaaniinta iyo sharciga lagu soo celiyo. Haddaan lagu soo celin ma suuroobi doonto, bulshadu waa u soo wada indha qabtaa, waa la fiirsanayaa, wax la wada sugayay bay ahayd. Ma suuroobi doonto in si musuqmaasuqa iyo sidii la rabo wax loo socodsiiyo. Dad badan baa awal cabanayay, war ka daayaanu lahayn. Maanta hadda waxay soo gaadhay meeshii ugu dambeysay. Waxaanu leenahay arrintaas mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku baaqaynaa arrintaas xisbiga shaqaalaha ee faragelinta lagu sameeyey waxa weeye waa in dib looga noqdaa, waa in sharciga lagu saxaa, waa in hay-adaha ku shaqale ay martaa. Waxaan odhan karnaa oo aanu xor u nahay wax ka dhacaya guud ahaan ma jiraan doorashooyinka degma ahaana Puntland waa qaadacayna. Waxaan la qaban qooraan kaleen waxaa mas-uuliyadda qaadaya madaxa u sarreeya Puntland. Hoos ahaan madaxweynaha waxaan u leeyahay haddii tabaarag waa qabtay qasab allaha ku darsan tii federaalka yaa laabaha iyaga ku jira, laabaha iyaga iyo maskaxda iyada tii federaalka ku jidho oo ka sarqamaysa tii Puntland. Marka hadday saa noqoto waxay soo dadajiraysaa fidnad dadka dhexdiisa ah oo Puntland ku burburdho. Buurtina ka yeeli mayno, doorashadii horena xaaraan bay ahayd, midda tanna ka yeeli mayno. Doorashadii xisbiga oo yimi Buurtinle waxba kama jiraan, cad baanu saaraynaa kana dhici mayso doorasho Buurtinle degmada Buurtinle. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Buurtinle ka dhici mayso doorasho uusan dadku iskaga midka ahayn oo xisbigu iskaga midka ahayn oo xisbiga la tixgelinay. Waxaa la rabaa inaynu u guntanno, ka gaashaabanno, wixiina kaga beeganna ka qaadanno. Dheeroobma hanbayn xisbiga xuminta aynu ku lahayn maca guddoomiyihii xisbiga in la yidhi daaqada ka bax yaa u tirsanta aas baa ina haysata. Waxaanu soo maray xisbigu soo maray dhibaatooyin badan, waa maqashin, waa laga sheekeeyey, jagooyin badan buu soo maray, meelo badan buu ka soo dhacay. Baynlika u dambeeyaa waxaa la yidhi yaa u tirsantiin oo u dagaalamayseen, yaad u socoteen, yaa seeni doortay. Halkaas waxa weeye ficil baa halkaa inoo ka muuqda. Waxaan maqlayay mas-uuliyiin leh Puntland si fiican baa looga codeeyey, been bay Ilaahay u sheegeen, been bay sheegeen, si fiican loogama codlay, dulmi baa lagu codeeyey, dulmi bay ahayd. Dulmigiina hadda waa ka soo gaaray maanta. Dulmigii Puntland ka dhacay waxay soo gaadhay hadda in waxa weeye xisbiyadii kuraastooda la yiraahdo la kala bedelo waxaasan ma aqbalayno, ma yeeli karno. Waxaan leenahay dadka reer Garowe oo dareemay walaalaha iyagoo dulmigaas dareemay waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye anagu xisbiga iyagaan gaar ahaan xisbigan shaqaalaha waxaan aaminsanahay xisbigii midug gaar ahaan anagu aan iska lahayn ee xisbiga iyagii in la musuqmaasuqo oo la dhibaateeyo oo meeshii horumar laga sugayay madaxweynuhu uu gadaal dhibaato horay loo soo dhaafay oo dhiigag badan ku soo daateen oo waqti iyo juhdi la soo geliyay dib uunu dalka ugu celiyana aad baan uga xunnaa. Waqtiga gaaban waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan sugnaa waa adiga, annagu xildhibaan Puntland iyo guddoomiye baarlamaan midna waddankan madax noogama ah, waxa madax ka waddanka waa adiga. Haddii aad ku daawan tahay hadda aamusta waa ku daawan tahay, mana shaqayn doonta haddii aan leydin.
هذا سكتش وابتيد أو أنكارنا إن هذا كتش وابتي المدوحان أي جواتها خاصة ما هنا نو كان نغنو ما هنا حسب كلام نغنو عدالة أنكارنا حسب يدنا واس بركين هنا دي مد الواحد قدبه وادي بيجا عداي كي قلنا كي مدوحان يوقع ونك ما أنت عمصنا حد قدبك أصحانية وحلمان كي جا داشنة إيو أبوان الفنان رئيس برلمان نكا مركا رجاسة إسكودين وانقلابه ونو سورتو بيميسن رنتي وحان دادك الشعب كارمين هادا نين إيا الله هادو وانقلابه إيا نوال با وانقلابه لها دقانك بوتلان وانبت قليو أمان با كتشرة dadka amaanka wax u dhimaya waxa weeye dadka wax inqilaabaya oo waxaan maaragtay ummadu rabin raba inay ku soo kordhiyaan dalka iyo deg waxaan leenahay madaxweynuhu sidiisii hore ku soo celiyo oo 66 xilibaan oo awalba waxa weeyno talin jiray hanoo soo celiyo hadaa waxa weey loo sineen oo cadaalad iyo sinaan aysan jirin oo waxa weey qof walba wax qabanaya soo dhaweeyeen hanoo soo celiyaan ba leenahay intaas u sheegaya dawladda Puntland heer burtinle خلت كدعي مقادنا يان مقادنا يان سعد بن ودي دنه وحنو لانه مركا سيد عبد الله الدني اضياش ريرميغا وحي كدو عيستانين الهو سند كاسوس على هرديديس ايا كان تغي هراتيديس صدح بلود باكواري هراتيدا كدا دالكا انت هتقسي كدوات قسطة كي لقاري ان معناها مارتي بيك اما عابي انا قدومي هي حبنتي إن معناها حبين تدي تدوز حسبي لو قد بيجي كيجن أو نقضي من عيالك عياران برلمانك بنتلان بعدين شيء يا مارك برلمانك بنتلان مواجه هرسان مودي جريمس هاد سوية هاي وحن مودي جري هيئات شرعيات أو شرعي كوشا قيسان مودي جري ما كانوا إذا لهالضو لكن وحن أو هذا مانتي إن معناها شنبري وهيسا أي كوشا قيان ولكن مارتين ورقد عن شقينين إن الباس مريه أو قدميه النول أو قروا الجوغة أو حسبيه ذي معناها لمدة ورقد دي سي معناها ما انت اللي قاد قفك للقي وحكى الله يابنا قفك للقي حتى نوما قانو معناها وحياها عجيبك وحكمتها حسبي قدميه سي معناها قفك لما تلي بك أي سومك عابين أو برنامج سومك عابي حتى من قانو معناها وحوية مركه حقفك حيلك شقيني يا مركه وياه إلا حسب يوقفك شقيني سو دورتي سياسي دي بدي بشقيني سوما معناها ذو حين تسوي مركه معناها ذو حين تسوي مركه برلمانك بنتلان هجر دائما بدن بنتلان وجيسي أفر تانجي أو باور أنت جيسي كيس تاجي بوحقة بنتلان سو إنه حكومة لباح بسوم لي لباح مرايد اسكو فيري و خصو مري لباح لكن بلا ما قادينا انو نقود جير مسقول كوردا صوبته وحا وي قف مكو شرعي الى نو وايو او اسم هذيو او سو اركو معلومات انو يهي معنا مارتي ادونك نيكو سري او لا بريهو او ليهي حسب شقالها او ليهي حسب ما قام حسب شقالها ما وحيالها وحا وي وحياله كين كره وي ان معنا مار دولي نمي نو نقونسا هدان يالنا waxaan u noqonaysaa irhaam inuu noqonaysaa dan yeelo marka aan u tii sheego waxa weeye Puntland anuu madaxweynaha Puntland wax ka sheegamayo waa madaxweyn ila hadda laakiin isbeddelka Puntland iman doona wuxuu yahay hadii aan la sixin qaladaadka hadda lagu jirdaan la sixin Puntland wajiga kale yeelanaysaa